odayaasha dhaqanka reer caabudwaq ayaa maantay walaalaha deggan magaalada huurshe ku wareejiyey saddex qof oo reer huurshe ah kuwaasoo xalay si habowa ku galay deegaanka laadheer oo fariisin u ahaa maleeshiyaad ka soo jeeda degmada caabudwaq ee waqooyiga gobolka galgaduud dadka xalay lagu qabtay laandheer ayaa ahaa laba nin iyo gabar waxayna magangelyo nabadeed ka heleen maleeshiyaadka halkaasi ku sugnaa iyagoo isla xalay ugu wareejiyey ganacsatada nabadoonnada culimmadiinka reer caabudwaq kulankan dhex maray ehelka ood wadadegta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hogaamiyaha ahlusunnaa macalin maxamuud sheekh xasan faarax xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug siyaasiyiin culimmadiin aad u fara badan mahad ilaahay baa iska leh halkan isugu kaaya keenay xalay dhufayska nimankaas geeyey soo badbaadiyey ilaahasaa mahad iska leh ilaahaasaan u mahad celinayna middeeda kale xalay nimankaasu markay meesha tageen iyo al-aana been ma sheegahayo reer caabuda gabar iyo wiil ma seexan raggaas sidii loo soo badbaadin lahaa ragga qabtay reer dalal bay ahaayeen markay xertay reer sheekh yuusuf laga reebo ragga hadda wadana waa reer dalal boqol nin baan ku soconnaa horta ha arta reer dalal nabad ma rabo ummada waxaan leeyahay nabadda aynu u istaagno qabiilka aan ku dhex qoqobannahan aan ka baxno ummadu gacanta ha isqarsato ha isku xisaabtanto deegaanka ha dhex marto dad iyo luduruqa ha nahay madadka qowska ha ku qaado madadkii iyo qabuulkii iyo nasrigii iyo nafcaadkiibaa imaan ibliis baa waxaan wataa ibliisna waxaa lagu buriyaa oo looga hortagaa ilaahay digrigiisa iyo muwaafaqo iyo culimmadu inay istaagto waa xaqa uu istaagto saasaa looga hortagaa reer iyo xal oo dhan rag baa soo wacaya shayaadiintu bay ka mid yihi wallaahi haddaad far saartaan inaadnan hal saac joogayn car haddaad ragtihiin taabta kuwa raba in la dilo shayaadiintii kuwaasaa ka mid a marka shayaadiinta waxaa la yidhahdaa layska jiro waxaa la yidhahda dadka isku dirayo munaafaqa ah layska jiro ilaahay aan ka baqno aan u hoggaansanna amarka ilaahay khayr badan allaha nagu manaysto codsigaas ah in nala cafiyo oo axbaabtu na cafido oo mooryaantii waa nagu dhex jirtaa waxaana la yidhidaa nazala albalaau tacumu saalixa wadaalix balaaya hadday timaado kii fiicnaa iyo kii kaleba waa asiibaysa wanaag baa laga dabamariyay xumaantii la naxay in nala ka cafiyo oo la yidhaahdo bala ma jirtaan rabna haddii alla yidhaahdo qabiilku waxay ballan qaadeen gaarigii waxbaa gaaray culimmadu wadatay gaarigii inkaas faraha laga qaado mid cusub la gado bay qabiilku ballan qaadeen aratirna saaka waa maqlaya anugu indhahaygu ma qabane in la haleeliyo in kale ma aqa annagoo culimmaha marka shiray oo magaca lale qabiilka waxaan annaguna garannay xaalmarin culimmadii xalay xabadaha laga dul riday lacag kun doollar ah yaan ku xaalmarinaynaa intaas iyadana in la ogaado odayaasha dhaqanka iyo culimmadiinka reer huurshe ayaa walaalaha reer caabudwaq dhaqan ganacsato iyo maleeshiyaadba ku ammaanay dhowridda dadka iyo sida gobonimada leh ay maanta u soo maamuuseen wareejintooda horta marka ugu horreysa labadii wiil oo naloo keenay iyo gabadhii iyo aratirkoodii hadda annaguba aan u jeedno waa guddoonnay khayr allaha idiin daba mariyo walaashii waan guddoonnay waana qaadannay waxaan kaloo guddoonnay aniga hadda hooyaday wayne shikdoon aandir faarxade cabdille alla magan dalal saasaan ugu abtirinayaa reer dalal baa colka wada oo dhibaatada wadana maantay hartay iyadana waa guddoonnay laba bilood ka hor yaan anaku ilme sheekh yuusuf a istaagnay sheekhaan ku tawasulay in nabad labadaas jeesaan dhex dhigno yaan u istaagnay siyaaradaa naga dhex gashay ee muddaan ku tashiisnayn inaan heshiinno oo labadaas dhiiggaas xaaraanta u daadanhaya inaan ilaahay u barino ilaahay baajiyo waan aqballay anagoo qabiilka ama suhro la yidhahdo ama cabdalle la yidhahdo ama faqih maxamed yidhahdo afkiisii ku hadlaya oo nabaddii waa qaadanay horta macalinku ducadu in kugu duceeyaa in ku filan shiiqa wiilashiisi ood sii dayseen yaa sharaf horta in kugu filan waana ognahay dabad iyo daakhil inaan loo kala harin taasu horta middaas weeyo adinka sharaf baad meesha weyn oo aadnaan hesheen
يا دعوين أم عن محمود إذين دعيي يا تشين هرت أنا جرّق أنا جرّحت الشق يوسف أنا ما أنا ساحن هو جميعها هالصنع مع محمود حسن فرح أو جمن جبدي هالكاسكاه اللي أي دنكيس أو باقي إلا السماية إسكودا في البضع دناعة وحن ربعنا إذن إرا هذا أنا جا كرب يكل فنا جا ما هيسو رجّي جانتي نصو جلا وأدينك ولالهين وردتكيني دب آد كو قبتين أو آد وحكوا آنا دكوي ليري وحنا مرد حلان وحنا لغا مرد حلبا وحايدن كالرد حايا لكن هوا يرات وحي لده أدينك حقين لغا سار حياهي هوا يرات مجدو وحان ربا قلبتا إنان إذن إراهدو وحان دونيا وحاي تحاي هل كان ciidan baa idin la socday rag baa idin la socday kulligood inaan la haraan raba galabta kulligood halkaan inay ciidan ka noqdaan baan raba adinkuna into kale oo halka joogtay inaad xaq geysa oo ay ciidan ka noqdaa markaas ay waxay noqonayaan dad ilaahay daraadi isugu yimid dad iimaan leh dad is yaqaana أي نقول يا عبد إسماعيل عبد إبراهيم شبيلتي في هورشة إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سوية هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة